asxaabta waan idin salaamayaa. Caawa dadkii dhegta taaganeen, run ahaantii waxaa jira dad badan oo aada ii soo wacaya, aada iyo aada taleefankayga soo garaacaya. Markaa horta, marka koowaad waxaan idiin sheegayaa waxa aada iyo aada u mahadsan oo Ilaahay wax loogu xamdi naqaa ah dadweynaha reer Soomaaliland, gobol kastay joogaan, siday u codeeyeen, siday xalay kuyuga u soo galeen, siday maanta kuyuga iyagoo isu sugayo u taagan ay codkoodii wada dhiibteen. Arrintaas waxay arrin aada u qurux badan, arrin Ilaahay loogu xamdi noqo, arrin shacabku guusha ay leeyihiin. Waayo dadka reer Soomaaliland waxay u qalmaan dowlad wanaagsan, waxay u qalmaan maamul wanaagsan, waxay u qalmaan hogaamiye wanaagsan. Waxay muujiyeen dadku iyagoo calamaantii iska soo dhigay oo komishanku yidhi calamaan ha qaadanina, oo dhegahoodii qalbigoodu furan yahay ay kuyaga xalay galeen. Marka waxaad moodaa guusha shacabku waa guusha ay maanta sameeyeen. Guusha ay maanta sameeyeen waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa anigoon buunbuuninaynin, anigoon xisbigan ka tirsanayn wax aqlinaynin, runtii meelo badan waan la hadlay. Meelaha aan la hadlay lixda gobol ee dalka marka laga reebo caasimada oo ah gobolka Maroodi Jeexe Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo weli aanan xog sugan ka haynin, laakiin afarta gobol ee kale waxaa la sheegayaa in xisbiga wadani uu horeeyo ama majoritiga yahay. Waxaa la sheegayaa xisbiga wadani codad aada u tiro badan inuu ka helay gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Awdal waa number one, sidaan xogta ku hayo Sanaagna waa number one, Sool iyo Togdheer. Wararkaas waa wararka iga soo gaaraya dad aan isleeyahay waxay weeye dad looga qaateena. Sidaa darteed waxaa Hargeysa haddeer ka socda wararkii soo gaaraya in reer kulmiye markay arkeen dhibaatada iyo guuldarada dee shacabka guusha ay doonayaan isbedelka, inay sanaaduuqda isleeyihin meelo qaarkooda, isleeyihin Booba, in ciidamadii lasoo xoojiyey inuu komishanku shaqo fiican hayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wararkii soo gaaraya Faadmo Siciid in iskuulka lixilaataka juun in gacan laga jabiyey, in sanduuqa ay isku qabsadeen. Waxaad moodaa inay abaabulayaan reer kulmiye, dadka reer kulmiye inta magaratada ah ee aan garanaynin isbedelku dalka dhan buu ka dhacayaa. Soomaaliland sumcad iyo sharaf bay u tahay. Waxaan qabaa inaan laga carshacarshayn guusha qaranka usoo hoyatay. Saddex xisbi si sharaf leh kaambeynka usoo galeen, qof unbaa kursiga fuuli lahaa. Marka waxaa reer kulmiye u qurux badan oo dalka iyo dadkaba sharaf u ah, haddii ay arkaan oo arkayaan in majoritigii shacabku ay dooneen isbedel, in la aqbalo iraadatu shacab, kalsoonida shacabka, doonitaanka shacabka, qof Soomaalila wax ka samayn karaa ma jiro. Xisbiga wadani mar walba wuxuu taageersan yahay oo ku dadaalayaa doorka iyo doorashada shacabku waxay noqoto. Wuxuu ixtiraamayaa qawaaniinta dalka u yaala iyo kuwa caalamkaba. Marka waxaan idinku bishaareynayaa dhammaan asxaabta Caawa halkan taleefka aad kaigu soo wareediyey iyo kuwa markii aanu isgaranaynba, guushu way muuqataa saansaankii guusha iyadoon la buunbuuninayn, iyadoo aan laga dhigaynin magaraysa waxaan dad isku dir ama war xun la faafinayn. Guushii Soomaaliland ee shacabku waxaad moodaa inay dhalatay, shacabkaana go-aanka qaatay. Saaka wadarkiisin guddoomiyaha xisbiga wadani markuu soo baxay ee uu marayey guriga shaqaalaha ka soo baxay, dadku siday ugu yaacyeen. Waxaad moodaa dadka reer Soomaaliland inay barteen in xukuumad muddo dul joogtay aanay mar labaad soo celin. Waxay rabaan inay isbedel sameeyaan, waxay rabaan inay nolosha iyo mustaqbalka dhalinyarada wax laga bedelo. Higsiga iyo himilada iyo barnaamijka xisbigu wixii uu ka dhab sheegayay ayay dadku ku qanceen. Waxa guusha Caawa keentay, waxa guusha keentay waa shacabka reer Soomaaliland oon reer ahayn, oon degaan ahayn, oon qabiil ahayn. Waxa markaa qurux badan dadka xalay labadii habeenimo kuyuga galay, dadka umulaha lahaa, dadka hooyooyinka lahaa, in aan nabadgelyada ay ku codeeyeen laga casharshayn. Xisbiga kulmiye qof kastoo isku daya inuu casharsheeyo ama khalkhal geliyo wuxuu noqonayaa qaswado caalamiya. Lix iyo lixdan ilaa
boqol iyo lix qof oo ajnabi oo observeriisa jooga adduunku indhuhu ku hayaa. Nabadgelyada geeska dowladaha jaarku aada bay u eegayaan. Mustaqbalka Soomaaliland nabaddeeda in lagu ciyaaro maaha. Haddeer waxaa la ii sheegayaa dadka qaarkoo aanan hubin inuu maalkii hargeysa ka mid yahay dadka qaska wada ee ciyaalada soo abaabulaya. Marka waxaan leeyahay kuwenniyowka waqti tegay ceeb laguma sakootiyo, nin dhalinyaraabaa tahay, haddii xisbigaad ka tirsanayd laga guuleystay dalka fowdada ka daa, caasimada fowdada ka daa, dadka ha isku dirin qaswade. Qof kasta oo nabadgelyada khalkhalgeliya wuxuu noqonayaa qaswade caalamiya. Reer waddan waxaan idinku bashaaraynayaa sambaliska laga soo sheegayo ee haddeer gobolka Gabiley 40% gobolka Aynaba 35% saaxil 45% Hargeysa 56% inta kale waddani waa inta kulmiye helay 40% Gabiley oo strong holdska kulmiye ahayd baan leeyahay 40% buu ka helay. Gobol degmada Aynaba ama gobolka Saraar 40% buu kulmiye helay. Gobolka Saaxil 45% buu helay. Idmiin 50% waxaweye waddani baa ka badan. Gobolka Hargeysa Marooda Jeex 56% inta kale dalka waa waddani sidaa. Okay, waa qoraalada laga soo qoray dadka qaar waddankii jooga. Marka waxaan idiin sheegayaa uun waxa aynu Ilaahay ugu xamdinaqnaa. Marka koowaad, qof kastoo reer Soomaalilandi adduunku wuu yaaban yahay. Adduunyadu waxay ku noqotay miracle, mucjiso. 10-20 kambeyn qurux badana saaka oo si qurux iyo sharaf leh dadku u soo baxeen. Marka waxaan qabaa dadka reer Soomaaliland waxay geeyaan gabaygii gaariye. Dadku wax wanaagsan bay geeyaan. Nin kasta oo mas-uula oo siyaasiya ah waxaa la gudboon. Sanduuqa shacabku meeshay doorteen in la wada raaco, in lagu ixtiraamo, in laysku haneeyo. Kulmiye waxaan leenahay 7 sano dalka soo maamulaysay. Haddii doorashadii laydinka helay haneeya dalka qasagelinina, fowdo ma qaadno. Waxaa daaro iyo hanti dalka laga dhisay caasimada ka dhisan way burburayaan. Uma baahnin fadqaraliyo buuq, waxba ninuna ha la jeclaysanin mansabka ama kursigaad ku fadhido. Shacabku waxay doorteen isbeddel. Isbeddelka ogolow u hoggaansan sharaftu siyaasi ku jirtaa. Dhammaan qurba jooga reer waddan waxaan leeyahay iyo dadka reer Soomaalilandba waynu guuleysanay. Guushuna maaha in xisbiga waddan quray Soomaaliland baa guuleysatay. 7 sano wixii lasoo waday baa caawa hirgalay. Isbeddelkii la doonayaa guuleystay ku isbeddelka soo raaca haneeya. Saasaan idinku ogahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dadka aada baan idiin salaamayaa. Dadka inta isla diinaaro idin xog dhaamaa. Xogahaan ayaa waa kuwa hordhici weeye, laakiin waynu sugaynaa natiijada. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaan FIFA waddaniga.